qaybaha kala duwan ee bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa oo aan Usaka mikrofoonka la dhex qaadnay, kana wareysanayna sixir barar oo maalmihii ugu dambeeyay oo odaha jabsaday iyo dowladda oo aan ilaa haatan seetaynin, balse dhowr goor soo gelisay suuqyada magaalada Hargeysa lacag yow aad u tiro badan si ay u jabiso sixir bararka. Sidoo kale, suuqyada magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyay laga dareemayay cidlo iyo hoos u dhac ku yimi wax iibsiga. Mar aan hadaba wax ka weydiinay ganacsatada suuqa waaheen heerka uu sixir bararku marayo, sida uu saameeyey, iyo sida ay rabadaanta ugu diyaar garoobeen, ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa: waxaan ugu dhaweynay suuqa baan dadweynaha u soo dhaweynaynaa insha allahu, inkastoo uu doolarku kacsay oo sixir barar uu jiro, haddana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan doonaynaa inaan dadka si caadiga ahayd ugu shaqayno. Bismillaahi raxmaani raxiim, waa rabadaan kariim baan leeyahay dadka muslimiinta oo dhan. Dowladdu mar walba waxay jiraa waxba aan jabiyey, in maxay ahayd annaka ganacsat ahaan dad masaakiina baan nahay, wixii aanu iibinayna iyo dhaqaalihii hoos bu aada ugu dhacay, meherado badan baa kacay, dadku waa masaakiin, waxba ma haystaan. Qofkii wixii uu doolarkii 910 maraya baa la yidhi waa la jabiyey, wax allaaliya wax laga jabiyeyna ma jiro. In rabadaantina way soo gelisaa, dadku waa dan yarba u badan yihiin. Dee waxaan leeyahay madaxda sharafta leh, dee waanu idin dooranaynaa, ee maxaa idinku dhacay nooga jabin waydeen doolarka? Mar walba waanu jabinay baa leedihiin. Bishi Ramadaan ee barakaysnayd insha allahu tacaala ayaynu gelaynaa wax kastaan waxaan jecelahay, si khayr leh inay noogu dhammaadaan. Sixir bararku waa jiraa, wax kastaa waa qaali, laakiin insha allah, insha allah waxaan rajaynaynaa inay wax waliba soo noqdaan oo si dadka u raali gelisa ay aanu ka dhignay insha allahu qiyaamaha ilaa biri ilaa saadaga soo socda. Sixir bararku waa sidiisii xooluhu sidii hore libin laa baadana sii noqdeen. Cid waxba naga weybsteen, cidanka mas-uulka waxaan halkan u marayna, madaxweynahayga sharafta waxaan u marayna halkan inuu doolarka naga xakameeyo. Annagu haddaanu ganacsadayaasha nahay, dadkii wax naga iibsan jiray, annaga naga soo geli jiray dhaqaaluhu, aad iyo aad iyo aad ayay dhibaato u haysataa. Sidaa awgeed dhibaatadu wayna saameynaysaa. Intii rabadaa ka hor waxaanu siinay wasadda hilibiga 20 kuloo shil, maantana 100 kuloo shil bay maraysa. Markaa caygaasaan dee sixir bararkii noo saameeyey. Sixir bararkii habeenka dhowaanta dowladdu ay ka hadashay wax badan noo idhaahay, waanu ka bedelaynaa, laakiin waxba kamay bedelin. Doolarkii iyagiiba xaraysto bankigii dib ugu ceshaday. Maxay ku dhacday sidaasi? Maatida iyo dadka jilicsan hoose loo eego, annaga neefkii laba jibaar baana lagaga soo ibinaya, waxba ka heli maynaba. Rabadaan baa soo gelaysa, dadka waa inay hoos eegaan. Qudradu dee kala go iyada xaggeeda ka yimaada mooye, xagga sixiradan kaxay waxa iyadu shaqaba kuma leh, laakiin iyada iyo abaara iyo waxaasu saameeyey mooye. Qudradu waana imanaysaa, dee adiguna iska meel dhexaad qaalina maaha, dee wax lalaayina maa onu hayna. Maxamed Cabdikhadir Maxamuud, Maxamed Suldaan, Star TV, Hargeysa.